هناك واحد شركة قبلوا إنه كود أغسطس رمضان كقديس بيشي رمضان كطبعاً كيس أيام واحد قبلوا إنه فقول كجد عصمة اللي قولي ريني وعيوني اللي يلا عصمة يتوضع غصة نسيت أول رصع تانيين عقد كود أغسطس واحد كبير نشان يلا تنجد واحد عضي اللي يلا بنا عيال أيام واحد خسارة نجتي قار تطي كشقيني شغلك عن تكواي يا انتي دالين واحد سمعي بعدي انتي دور سارين انتقي فحانو ساكي سمعيني انانو كورويل كو سمعينو وحي حمادين انانو كبدلو بحرين دور سمعينو شغلها ساكي وكبولي سمعي عاجرة شركة دو واوين وحافظة كودة اقوى سكوهر بيرن سيدة شركة دان قرقورو الغربة دام أي قالوا ذا فيها أي كسر سوق غربا إن ارتفعت هذا كبيراً أي مسؤولية كسرلو أي ورابيشو نسيتوا كلا شيء كسر كلا زاد كا جروه على غربا إن مسؤولية على كسر كسران ارتا ورابيان تاريخ كده عسوق كبيان عدة جد سوق كبيان دي أي الحمد لله رب العالمين رمتي آدي آد وحن aan u bogaadinaya dawladda hoose gaar ahaan waaxda dhireynta timajilic shaqada adag ee uu ka hayo degmada taasoo ah dhirtii boqolka geed ahaa ee aanu beernay oo qaybtood lagu sameeyay dayactir maadaama ay roobab da'een qaybna waxa weeye markii hore aan ugu talagalnay maadaama aysan awood lahayn inay bacda ku jidho oo aan bacda salka uga dulinay kabacdii shirar aan fariisanay waxaan isla garanay inaan bacda ka wada jeexno meeshina wada gelino dhirtii intii xumaatayna maanta ayaan soo bedelnay runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xaafadaha sida wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan waxaan ku boorin lahaa xaafad walba iyo gudoomiye walba iyo qof walba oo geedka ku horbeeran yahay inuu ka qayb qaato geedka ilaaladiisa noolaanshihiisa iyo raxmaan raxiim magacayga waxaa la mahad cabdullaahi cali waxaana ka tirsanahay xaafadda kowda ogosta dhallinyaradeeda sidaad arkaysaan waxaan taaganahay geedihii dowladda hoose ay ku beeday xaafadda kowda ogos waxaana jiray khasaare hadda ka hor dhirta hore intan loo beeray baa kuwa dhallinyaro ah bay marka saareen qashinna waa lagu guray dowladda hoose iyadoo shaqadeedii gudanaysa waajibkay u leedahay dhirta ee beertay dabagal ku haysa balse waxay la kulantay dhirtii laga saaray qaybtoodna ay qalaleen qaybna banaanka loo saaray dhagax meesha ka buuxaan iyo qashin kadibna waxay sameeyeen dhirtii xogtii aan u gudbinay ee ku daba joogeen u yimaadeen awgeed dhirtii bay haddana intay meesha ka saareen sidaa arkaysaan hadirtaan meeshaan taaganahay dhir baa ku beeran haddana dib loogu beeray oo cusub oo hor leh hase ahaatee ka kooda ogos ahaan dhallinyaradeeda xaafadda afartan geedo hadirtaan noo muuqato hadda kooda ogos xaafadda lagu beeray ilaa laamiga sagal leexadka laamiga sagal waxaan qiyaasayaa inay lagu yartahay aysan lagu filayn maadaama xaafadda kooda ogos ay ballaaran tahay dhirtuna ay tahay bilic soo celinta magaalada oo macnaha haddana ay soo jiido roob waxaana jeclaan lahaa anigu macnaha guddiga dhallinyarada xaafadda aan ka mid ahay waxaan soo jeedinaya tala ahaan in dowladda hoose dhirtaa dhir ka badan inay noo qaabayso ay noo samayso بسم الله الرحمن الرحيم ugu horeyn waxaan salaamayaa dhamaan dadweynaha ku nool magaalada caasimadda dowladda Puntland waxaan u mahadcelinaa waxa weeye hadaan nahay shacabka degan wadada Galowal area inuu dowladda hoose iyo waxa weeye cid walba barnaamijkan ka caawisay barnaamijkan cagaarinta caasimadda runtii waa barnaamij wax ku taro oo inay magaaladu bilicsanaato dhirtu waxay ka mid tahay waxyaalaha waxa weeye quruxda magaalada laga qiimeeyo oo soo jiita waa barnaamij runtii wadooyinkan cusub hadda dhawaan la sameeyey wadadan Galowal aan aad iyo aad u soo dhaweynay caqabadii ugu weynaa oo naga horyimay intii barnaamijkan socday wax ka mid a markii la beeray dhirtii la beeray waxa weeye ciyaal baa wax dhirtii siibay oo dhirtii bixiyey taasna waxay keentay in aanu mar labaad codsi aan u dirno dowladda hoose codsigaasna dowladda hoose naga aqbasho oo dhirtii mar labaad lagu beero se ujeedaan maanta hadda mar labaad baa la beerayaa aad baan uga mahadcelinayaa dowladda aad bay u wanaagsan tahay in magaalada la dhireeyo waxtarkeeda dadka loo sheego in wixii dhibaya oo ariga iyo caruurta iyo biyo la-aanta aan dadku waraabinayn iyo mas-uuliyadda la-aanta ka haysata xaafadda lagu beerayo intaba in laga digtoonaado dadka lagu wacyigeliyo in ay dhirta ilaaliyaan waraabiyaan weliba in loo sheego
muddada ay waraabinayaan geedka dhamaska ay imise biyaa buu u baahan yahay, imise toddobaad baa lagu waraabinayaa, ma labadii maalmoodba maalin baa la waraabinayaa, maalin walba ma la waraabinayaa? Wacyigelin bay dadka u baahan yihiin fara badan in loo sheego. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dowladda hoose iyo hay-adda dhiraynta ee mashruuca kan labadaba. Annagoo ah guddiga xaafadda guddoomiyaheedii kowda Agoos, waxaan halkan rabnaa inaan uga sheegno dhirtii dowladda hoose ay beedhay xaafadda, wadooyinka iyo laamiyada. waxaan halkan dhirtii qayb baa qalashay, qaybtii qalashay way buuxiyeen dowladda hoose. xaafadaha aan dhirta u gelinay oo guryuhu birahooda ku jiraan oo laamigu maray, waxaan rabnaa inay wada qafilaan biraha meelaha arigu kala baxay, ciyaaladu kala baxeen, caruurahoodana la dhiirigeliyo oo loo sheego in caruurta waxa weeye $1 buu qufulku marayaa, laakiin geedku qiimuu leeyahay. waxa weeye geedku wuxuu ina tarayo, inama tarayo qufulku. waxaan rabnaa reer walba inay qafishaan oo ay geedkaas baritool aan kula xisaabtano, sharcigan ku horgeynaynaa. wixii aan geedkaas qallajiya saara, ilmahoodu la baxaan dhibaateeyo ooma ku shuba, geedka waa kula xisaabtamayna.